Abidda biyo nadiif ah waa aasaaska nolosha. Biyo aan nadiif ahayn waxay keenaan xanuuno badan oo shubanka uu ka mid yahay. Hadiyad jiraan markaad biyo isticmaalayso faraha loqo oo markaad faraha nafato dabool oo biyaha ashuunka laga cabiyo ashuun gaar ah halka biyaha guriga ku nadiifi biyo sifeeye aqua tap. Biyaha sifeeyaha waxaa lagu bixinayaa goobaha caafimaadka maalmaha caafimaadka caruurta. Biyaha la sifeeyay ayaa haboon in lagu cabo guryaha. Ogsoonow in goor walba la daboolo weelka ay ku jiraan biyaha la cabo. Waa dibaa